waalidiinta ardayda iyo gudiga dugsiyada boosaaso ayaa waxay cabasho ka muujiyeen khidmadaha laga qaado ardayda imtixaanka dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sare ee boosaaso warbixintani waxa boosaaso noogu diyaariyay wariyaha maxamed muuse tarsan waalidiinta ardayda iyo gudiga dugsiyada magaalada boosaaso ayaa cabasho xoogan ka muujiyay isbeddel lagu sameeyay khidmadaha imtixaanka laga qaado fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 4aad ee dugsiga sare ee Puntland wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa soo saartay in khidmadda ardayda u fariisanaya imtixaanka ee fasalka 4aad ee dugsiga sare laga qaado lacag dhan $40 sidoo kalena wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa soo saartay in khidmadda ardayda u fariisanaya imtixaanka ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe in laga qaado lacag dhan $15 waxaana ku saxiixan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Axmed Cabdi Cali Shire taas oo ay cabasho weyn ka keeneen waalidiinta ardayda iyo gudiga dugsiyada ee magaalada Boosaaso hadaba waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu wax ka bartaan dugsiyada hoose dhexe sare ee magaalada Boosaaso oo ka caawinaya lacagaha wasaaradda waxbarashada Puntland ku soo kordhisay imtixaanka shahaadiga ah meeshana waxa isoo taagay xanuunkii baa iga soo kiciyay maanta xamaaligii jimcaha hata waa xamaala xanuunkii baa iga soo kiciyay li yiri iskuulkii baa 40 ardaygii baa 40 baa laga rabaa de 300 wax ka badan bay u noqon lahayd بسم الله الرحمن الرحيم مركور وعادين شيغايا دولتنا دي دخي كاسو قادا waxay na tiri aada dugsiyada barnaamij aad in sameeyayna iskuuladi waxan ka dhigayna free baydin sheeg ma aanin la dooran hay waligay kuma farxin waligayna ma naciin saa wax ugu soo kordhinayna ma garanaynin mana naciinina walaalkay muslim ee buu aha ila abdi wali ma aheen maalintaas waa u sabciyay wali laba xabado bistaladi ugu jirtay baa u riday maxaa u sabciyay wax kale maaha wuxuu yiri dee iskuulladii free baan ka dhigay free baan ka dhigay waxbarashadii baan free ka dhigay maadaama ardaydaydu intaa ahayd ubaxii aan soo korinhayo tacbaanka aan lahaa shaarka ka gadan waayey uu yiri free baan ka dhigay dee waa la sabciyay maanta waxay joogtaa aada dugsiyada dib uga laabta inaan noqonno oon kala tagnaba madaxweynaha anagi aan shalay u sabcinay ciil baan tacbaannahay waa hadli laan hayxa halkan ka sugeynay halkii cir laga sugayba ciiryaama ka timid halkii aan ka sugeynay inay macnaha ballanqaadkay dowladdaanadi ay noo ballanqaatay aan maanta wax un ka helno baa waxay noqotay abiyaalow sekentarigu waab idiin dhigan hayaane maxaa samaysaan intaa la aadaa saasaan ku fikiraynaa maanta boqolkii 0.5 baa la kordhiyay waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsan baa la yidhi dadko dhan baa kacaan waa aragtay dadko dhan baa kacaan waa 0.5 boqolkiiba boqolkiiba boqol baa la kordhiyay in maanta wasaaraddii waxbarashada ee Puntland ay tiraahdo anagu waxaan aaminsanahay dad badan oo anigu odayaala oo maaragtay waxaanu aaminsanahay inay yihiin warqadaasi warqad wasaaradda kasoo baxday tahay warqadda khadka soo gashay oo weliba waxaan isleenahay waa mid arrimo siyaasadeed quseysa arrintaas wasaaraddu ka soo baxday sababtoo ay tahay duruufaha jira maanta dadka iftiinka dadka u hayaa garan waayey anagu ma aaminsan waxa la aamini karo ma baahdo sidaa darteed anagu waxaan leenahay wasaaraddu warqadda dib ugu noqoto raabkii bishii waxaa laga qaadaa $15 oo qashin haddaa guri dhisada macdada waxay ku oranaysaa cashuur wasaaradaha dowladda mid inkii looga baahnaa oo arrimaha bulshada aqabalka kuma jirto anigu waxaan oran lahaa sidii odaygii iga horreeyey ee yiri ciil ba ahay camar ba ahay waxaan oran lahaa dowladda oo dhan haddaanay wixii loo idmaday qabanaynin waxaan dowladdeenni dhexe ee iskoolka bilaashka iyo jaamacadda bilaashka iyo cisbitaalka bilaashka lagu riday oo lagu burburiyey waxay ahayd soomaaliya nafsi baa haya inay helaan taatu ka fiican laakiin waxaan helay tuka liidata waalidiinta ardayda iyo gudiga dugsiyada magaalada boosaaso ayaa ku taliyay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay wax ka bedesho qorshaha dhaqaale ee imtixaanka loo dhan yahay ee Puntland kaasi oo ay sheegeen inaysan awoodin ugu dambayntiina waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan waxaan go'aansanay annaga oo waalidiinta ardayda dugsiyada boosaaso sidan mar haddii wasaaraddu in ay wasaaraddu ka noqoto go'aankeedii ahaa
كردينت اللعجها سنة كان ما دام أنا هاي المت وقت كان حاضر كاسورك الكلام وحن قان سنين ونقول تلين إن وزارة إن علاج كوزارة كسف ولدينا امتحاناتك أي أول نقطة خسنة الدولة تدها وحن كلو قلت لنا إن قلها شعبك يوكيل هذا بنت لنا إن أي سفر جريان أهنتن كسب سن كرك لعجها امتحاناتك سنترلايز كا أي وزارة وحبرشة أيها تمكنا وغدا حفيزك هدي أي وزارة وحبرشة قبته هوش كلية أي أوهر سنة أي أهيد قادست امتحاناتك وحاي دم تكلف إسا هدي أهنت أساسيا كسي صعته إن والدين تو أي لو رجعان دمان امتحانات كي لقاضي أنا قاضان إسكولا دودا دلت دودا يعد كلا والدين توحل صاران إن أي امتحان كاس لحق قاضان ما دام مرحدي أنا دولت أود ولا هاي إن أي يدو خارج كريسة كلن كان يشين والدين تأرضي ذا يجودي ذا دكسي ذا مغلطة بوساسو أي كسر هذا يا يدو أرضي ذا وحكبرت ديجنا ذكلا دوان بنتلان أي هجن وجران سدي أيوة قريب قري لهاين امتحان كلودن يهاي وسارة ذا وحبرشة ذا بنتلان دوان أي هيد مركي وسارة ذا وحبرشة ذا يتعلم تصريح بنتلان أي سوسر تي بيان وحلوق بدل يو لغاله اللي قاعد يجري حلي هذا الله فريسان يو امتحان كلودن يهاي ديجنا ذا بنتلان محمد موسى ترسن ورباهنت SBC بوساسو.